goobihii lagu dagaalamay ayaa laga dareemayaa in burburka soo gaaray. Labada ciidan ayaana haatan markaasi isku hor fadhiya aagga jaamacadda loo yaqaano, oo ciidamada dowladda ay markaasi halkaasi ku sugan yihiin iyo kuwa ahlu sunna. Labada dhinac ayaana markaasi caawa markaasi isku habeensaday habeenkii saddexaad oo xiriir ah. Maanta ayuuna dagaalka markaasi xooggiisii dhacay, waxaana haatan markaasi hoobiyayaal iyo markaasi qoryaha waaweyn la isku adeegsanayaa markaasi bartamaha magaalada Gurceel, gaar ahaan dhanka bari ee magaalada, weliba halka loo yaqaano jaamacadda, oo ay hoggaanka ahlu sunna si weyn ugu dagaalamayeen labadii maalin ee lasoo dhaafay iyo caawaba. meelaha lagu dagaalamay oo dhinacyadu ay isku hor fadhiyaan waa kuwe nala wadaag aagaga caawa ay kala joogaan ahlu sunna iyo sidoo kale ciidamada dowladda. Saaxiib dagaalka oo maanta ahaa mid culus ayaa markaasi la habeensaday. Waxaadna moodaa dagaalku in maalinba maalinta ka dambeeya uu ku sii adkaanayo. Haddirtaan halka la isku hor fadhiyo waa aagga jaamacadda, waxaana markaasi dadka aan jaamacadda fahmaynin haddaan markaasi sawir ka siiyo waxa ay xigtaa. Dhanka magaalada Dhuusamareeb ama laamiga Dhuusamareeb aada ayaa markaasi jaamacadda sii mara, halkaas ayay ciidamadu isku hor fadhiyaan saaxiib. Sidoo kale ahlu sunna markaad fiirisid halka ay ku sugan tahay, waxaad moodaa in jaamacadda ay ku soo aruurtay ciidamada dowladduna haatan waxay ku sugan yihiin inta badan magaalada Gurceel, hadday ahaan lahayd stationka xarunta sal markaasi haday ahaan lahayd stationka iyo xarunta degmada oo ay markaasi ciidamada ku sugan yihiin. Marka xaaladda guud ee magaaladuna waa ay kacsan tahay. Waxaadna moodaa in magaalada gabi ahaanba ay markaasi densan tahay, maadaama korontadii ay laba maalin ka hor jarantay, ceelasha qaar ayaa biyihii laga jaray. Dadka yar ee magaalada ku haray oo aynu anagu markaasi qayb ka nahnay, waxaa markaasi inagu adag sidii aynu ku heli lahayn goob aynu markaasi wax ka cunno ama aan markaasi biyo ka cabno, balse dadka ayaa qaarkood ku badbaadaya cabitaanka jalka ah oo ay isbuuc ka hor guryaha dhigteen, maadaama aan bannaanka loo bixi karin oo dagaalku markaasi uu si xun u socdo. Maxaa ka jira in gaadiid dagaal laga qabsaday ururka Ahlu Sunna welibana aada loogu dhawaaday saldhiggii ay ku sugnaayeen? Saaxiib, labada dhinac oo markaasi dagaalku aada ugu cuslaa, dhanka ciidamada dowladda ayaa markaasi waxaad moodaa in si weyn ay markaasi ugu dagaalamayeen sidii ay markaasi jaamacadda Ahlu Sunna uga saari lahaayeen. Hoggaanka Ahlu Sunna ayaase markaasi xoojisay daaficii markaasi u joogay ama dhufeysyadii ay kaga jirtay aagga jaamacadaha. Waxaa baraha bulshada la mariyay saaxiibow in markaasi gaadiid Ahlu Sunna lagala wareegay, balse saraakiil ka tirsan xoogga dalka oo dagaalka qaybka ah oo aan la xiriiray ayaa ii xaqiijiyay in dhowr gaari oo nuuca dagaalka ah ay Ahlu Sunna kala markaasi wareegeen. Hase ahaatee, hoggaanka Ahlu Sunna saraakiil ka tirsan oo aan wacnay ayaa markaasi taleefanadii inooga jawaabi waayeen. Waxaadna moodaa in baabuurtaasi markaasi saraakiisha ay xaqiijiyeen in baraha bulshada ay durbabidaba soo dhigeen, iyaga oo markaasi sheegaya in ay ka furteen culimmada hubaysan ee Ahlu Sunna ee ka dagaalamaysa magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Dagaalku saaxiib waxa uu markaasi saakay iyo galabta si weyn uga soconayay halka loo yaqaano jaamacadda, waxaana markaasi la arkayay ciidamo markaasi taabacsan Ahlu Sunna oo baadiyaha magaalada ka imaanaya, oo markaasi aagga Shimbiro Unshi iyo Tuulo Gaban maanta barqadii ka dagaalamay. Walow halkaasi dagaalkii ka dhacay markaasi ciidamada Ahlu Sunna aad moodid in gadaal loo rujiyay oo markaasi jaamacadda ay xoogga saareen. Si guud, jaamacadda halka loo yaqaano oo bariga ka xigta magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud waa goob istaraaji ah, isla markaana si weyn ay ugu dagaalamay hoggaanka Ahlu Sunna, waxaana halkaasi u yaala saanad iyo hub aad u fara badan, iyagoo wararku qaar ay sheegayaan in halkaasi qaar ka mid ah culimmada sida weyn loo ilaalinayo ay halkaasi ku jiraan. Taasina waxay keenaysaa in hoggaanka Ahlu Sunna ay halkaasi ku mitidaan, lamana oga xilliga rasmiga ah ee markani dagaalkani uu soo gabagaboobi karo, maadaama labada dhinac ay helayaan gurmadyo uga kala imaanaya dhanka dowladda iyo sidoo kale maleeshiyaad. Marka xaaladda magaalada ayaa kacsan, imanka aan kula hadlayo oo aan ku suganahay bartamaha magaalada waxaa la arkayaa baabuurta xamuulka qaada oo markaasi loo ogolaanayo in ay laamiga markaasi ka gudbaan xilli ay markaasi ku go'doonsanaayeen markaasi sacdihii lasoo aaday afaafka hore ee magaalada. Baabuurtan ay ciidanka dowladda markaasi waxay sheegeen in ay markaasi wadaan bagaash iyo waxyaabo markaasi halaabi kara, sidaas darteedna codsi ka yimaaday dadka shacabka ah ayay u ogolaadeen in ilaa iyo inta laga gaarayo 4 habeenimo ama 10 habeenimo in ay baabuurtaasi gudbaan. marka
xaaladda waa ay kacsan tahay ee jawiguna waa mid aad u qasan dagaalkan waxa la filayaa in maalinta biri ah uu markaas dagaalka sii socdo uuna noqdo in dagaalkii ka soconayay magaalada Gurceel maalinkii 4aad dhinacyada wali ma jirto wax markaas soo kala dhex galay marka xaaladu waa sidaas caawa saaxiib madama aad ka mid tahay wariyasha xogogaalka ah ee ku sugan halka dagaalka uu ka socdo ee magaalada Gurceel maxaa ka jira wararka baraha bulshada lagu baahi ee ah in hulgaanka Ahlus Sunna ay dalbadeen in ay isdhiibaan oo wararka laga joojiyo wararkaasi oo isa soo taraya maxaa ka ognahay een saaxib waa mahadsan tahay een Gurceel oo aynu ku sugannahay waxa markaasi aad u adag inaad hesho een xaqiiqda labada dhinac ee dagaalamaysa een waxana markaasi een qaar kamid ah een saraakiishi markaasi dawladda ka tirsanayd ee dagaalka ku jirtay ay shalay sheegeen in Ahlus Sunna een markaasi ay dalbadeen in markaasi xabada laga joojiyo wada ay ku baxaan markaasi loo ogolaado balse waxaad moodaa in saraakiisha hadalkii ay markuu uu ka soo yareeyba in daqiiqado uu kadib ay markaasi uu dagaalka sii qarxay taasina waxay micne heedo tahay oo ay dad badan u fasirteen in markaasi een arrinkaasi uu yahay arrin aan sii socon isla markaana dhicsoobay marka Ahlus Sunna xilli waliba waxa ay markaasi maanka ku haydaa in markaasi qasaaruhu uu ku sii badan karo hadii ay dhinac waliba ee magaalada ka dagaalanto maadaama ciidanka ay haysato uu yahay een ciidan markaasi maleeshiyaad u badan oo baadiyaha Gurceel laga soo daad gureeyay een halka ciidamada dawladda ay xilli waliba isku fidinayaan dhamaan een markaasi qaybaha ugu muhiimsan ee magaalada Gurceel iyo xaafadaha waaweyn ee magaalada ku yaala marka warkaasi een shalay ayaa markaasi een saraakiil ka tirsan dawladda laga soo xigtay balse inagu warkaasi ma xaqiijin maadaama ay adag tahay in la ogaado xaqiiqda ka jirta markaasi dagaalka socda labada dhinacna waxaa jira dad markaasi baraha bulshada u qaabilsan oo markaasi faafinaya markaasi waxyaabo u eg in aysan waxba ka jirin taa ayaana keeni karta in labada dhinac ay markaasi la ogaado xaqiiqda rasmiga ah maadaama dadkan ay baahinayaan waxyaabo markaasi aan mararka qaar macquul u ekeen oo ay labada dhinac ka sheegayaan marka si guud inagu warkaasi wali ma xaqiijin su'aasha ugu dambeysay aan ku weydiinayo waxay tahay caawa haddii ay jiraan dhaqdhaqaaqyo iyo xabad joojin iyo sidoo kale xaaladda guud ee magaalada caawa saaxiib si guud caawa xaaladda magaalada Gurceel ayaa ah markaasi mid aad u kacsan waxaana biri si weyn markaasi dadku ay u saadaalinayaan loogana cabsi qabaa in magaalada uu maalinkii 4aad oo xiriir ah uu ka qarxo dagaal culus oo dhexmara hoggaanka Ahlus Sunna iyo ciidamada dawladda haddana aan kula hadlayo waxaa markaasi dhanka jaamacadda laga maqlayaa rasaas goosgoos ah oo markaasi iyo sidoo kale markaasi hubka noocyadiisa kala duwan waxaana si weyn la isku adeegsanayaa hubka nooca loo yaqaano hoobiyaha oo markaasi jaamacadda markaasi iyo aageeda si weyn hatirtaanba looga maqlayo marka si guud weli ma jirto wax waanwaan ah oo odayaasha deegaanka ay ka dhex wadaan labada dhinac ee markaasi ku jilba murxay magaalada Gurceel saddexdii maalin ee ugu dambeysayna dagaalo xoogan ku dhex marayay magaaladan waxaana markaasi cabsi weyn laga qabaa in biri uu dagaalku sii socdo haddii biri dagaalku uu qarxana waxa ay markaasi Gurceel noqon doontaa meel markaasi sii burburta maadaama maalin waliba dagaalka uu geysanayo markaasi burbur hantiyadeed iyo mid markaasi nafeed labada dhinac ay dagaalamayaana geeridooda waxaa dheer in dad shacab ah ay markaasi oo tiro yar oo magaalada ku haray ay maalin waliba ku dhimanayaan xabada miiftada markaasi ee ku dhacaya sidoo kale waxaa xusid mudan in markaasi magaalada caawa uu jawigeeda si weyn u kacsan yahay wax waanwaan ah oo labada dhinac ama baaqyo nabadeed oo labada dhinac laga dhex wadana ilaa iyo haatan ma jiraan sida aynu wararka hoose ku heleyno marka laga soo tago dad shacab ah oo maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya markaasi ka dhigay banaanbaxyo waaweyn oo ay ku dalbanayeen in xabada Gurceel ka socoto oo saddex maalin oo xiriir ah xabada Gurceel ka socoto markaasi la joojiyo si waliba shuruud la'aan ah arrintana miiska wada hadalka lagu xaliyo marka xaaladda guud ee magaalada ayaa kacsan birin waxaa la filayaa in dagaalku uu sii socdo haddii aysan markaasi dhicin xabad joojin degdeg ah maadaama labada ciidan ee maanta shalay iyo maalin ka horeeyayba dagaalamay ay weli is horfadhiyaan.